safiirka dawladda Sweden Ambassador Berlin Grey iyo wafdi uu hoggaaminayo oo safar shaqo ku yimid caasimadda Hargeysa ayaa sheegay in dalalka xubnaha ka ah ururka midowga Yurub ay shir ku yeelan doonaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya isla markaana ay kaga arrinsan doonaan taageerada dhaqaale ee ay kaga qayb qaadanayaan gurmadka dabkii khasaaraha xoogan geystay ee qabsaday suuqa weyn ee Wahen ee magaalada Hargeysa sida lagu sheegay war saxaafadeed maanta ka soo baxay madaxtooyada Somaliland safiirka dawladda Sweden iyo wafdiga uu hoggaaminayo oo kulan la qaatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu sheegay in ujeedada safarkiisu uu ahaa in isaga oo ka wakiila dawladda Sweden uu shacabiga reer Somaliland la qaybsado tacsida iyo tiraanyada ka soo gaadhay masiibada ka dhalatay dabka ee suuqa Wahen safiirka dawladda Sweden ee arrimaha Soomaalidu waxa uu sheegay inay ka xun yihiin ka dawlad iyo shacbi ahaanba dibta soo gaadhay suuqa Wahen iyo ganacsigii weynaa ee Soomaaliland lafdhabarta u ahaa uguna ballaarnaa isagoo ballan qaaday inay ku caawiyaan wixii taageero dhaqaale ah ee ay arrintaasi ka geysanayaan halka sidoo kale uu xusay in dalalka Yurubna ay arrintaasi shir degdeg ah ka yeelan doonaan dhowaan kana wada arrinsan doonaan sidii Soomaaliland loogu fidin lahaa taageero dhaqaale oo ay kaga qayb qaataan gurmadka khasaaraha dabku sababay sida war saxaafadeedkani lagu sheegay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isna dhinaciisa uga mahadnaqay safiirka Sweden iyaboo haye garab istaag ay u ballanqaadeen shacabiga Soomaaliland inay kaga taageeraan musiibadii dabku geystay ee ay ku cayroobeen boqolaal reer Soomaaliland ah sidoo kale waxa uu madaxweynuhu warbixin ka siiyay xajmiga dhibaatada dabku inta ay laagtahay iyo baaxadda dhaqaale burbur ee uu geystay bulshadii suuqaasi ku ganacsan jirtay kulankani oo ka qabsamay xarunta madaxtooyada Soomaaliland waxa madaxweyne Muuse Biixi ku wehelinayay wasiirka horumarinta maaliyadda Dr. Sacad Cali Shire wasiir ku xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ahna ku simaha wasiirka muraha dibadda Cabdinaasir Cumar Jaamac iyadoo dhinaca wafdigana safiirka ay ku wehelinayeen madaxa xafiiska siyaasadda ee safaaradda Sweden Mr. Johan Svensson Ahmed Maxamuud Yusuf Television Kasab Hargeysa qoon maal islaam ee fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysa mobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya islaam ee fatwa waxaad ka helaysa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama islaam una dir hal shan eber